السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مركو هوري سيدا نولوشي أو أي كوساب سانا كولان كان هو أها إن سانتكي لوكو لواتني سدح دالكي هذا أمني غاي بحيان نلوغا لوشي أو لو ديوان جيليو ميتكا صوصا أنا لوغو ديرجيليو ساسان وفاهم يعني فاهم كي marka inta laga hayo soo wacayo yiri xafladdaasan rabnaa iyo hawshaas inaan tagno yaa xair niyo anaga moqta ninku markuu xikmad badan yahay warkiisa maalinta dhana hadba la soo xiganaayay salaad cali jalla ayaan wuxuu yiri sideedaba nin reemid waa yiri sideedaba nabadda iyo colaada colaada fiican yiri colaada taariikh loo yiri waxa laalay wixii gabay iyo wixii dhiba sideedaba nin nin dilay iyo nin nin fakaday iyo nin caraysan waxa ahayn uu ku saabsan yahay lama arko nin barwaaqo iska jiifay oo caana dhereg ay disho weli la sheego buug lagu qoro lama hay marka waxaan nirniyo dadki ay waxay markay ii sheegeen inaan san bulshi adiga aad waxaan oo anaga meeshii war kulul laga rabaa nala ka waca meel war qabow laga rabaa nala kama wacay ma naga daydiin marka waxay yiraahdeen maya hawla taageersantiina la qabanayaa niman yahow imaada ما رئيس وزارة مركا أنغو نمانك هذا وركو دوساس ساقع عادية هينا وحاربنا هينا أنا كون منافقين إن إنا شاقلو إن شاقا دي أمني غالا قبتي أي أهيات شاقا وين ورنتي لا تابان كرو أمني غالا دالك قودهان غارهان أمني غالا مغالا ده سيدي داتك يقولري أي شاقرنا أمني غالا مغالا ده وحا آدو ساميي إن أمني غالا دالك شاقا لغا هاي نمان كان أرقا حسادا وحا أغو بادن أي أمني غالا قريبا هاي وحا كمي ده قرحيد qarxiyadii waxay uga baahdeen inay ku qarxiyaan jahjaha inay ku qarxiyaan maaragtay gobolka Hiiraan ee macawisleydu shaqada markii koowaad ka bilowday inay ku qarxiyaan Galcad inay ku qarxiyaan Xeeldheer inay ku qarxiyaan Xaradheere meelahaas ay u baahdeen shaqadii markii ay magaalada ku soo wajihi lahaayeen culays badan oo ka mid ah horta halkaas uu ku maqan yahay laakiin haddana waxaan la inkiri karin ciidamada xasilinta caasimadda loo bixiyay ee magaalada ka shaqeynayay muddadii la soo dhaafay ee runtii dadka aanu waa dhigaysaa magaalada waxa ugu badan oo lagu amaanay koow horta disiplinkooda fiicnaay ramadaankii aad markii ugu horeeyay aad u shaqo galeen ayadoo la leeyahay ciyaal weera laga dukaleeyay horta ciyaal weera dibda ma looma maqlin sideedana waa inaad ogaatiin waxa crime-ka waa isoo jiita waxa la yiri waxa la sameeyay theory ah broken window waa la yidhaahdaa miraayad jaban baabuura waxaa la dhigay xaafad dad saboolhu ay degan yihiin baabuurkii muddow yaalle markii hore ciduna ma taaban maalintii dambaa daaqad laga jabiyey markii daaqad laga jabiyey ninaa soo maray waa fiiriyey baabuurkan daaqada ka jaban waa dayacan yahay wallaahi shibu iska yiri mid labaada soo maray waa fiiriyey madaxa la galay wallaahi daaqada wax ku jiraan wax yar oo fudud ayuu qaatay kii ku xigaa soo galay kursiga uu foosaday kii ku xigaa soo galay albaabku horow furay batirgo la bax waxa la isiri marka mina xaafadan saboolka waaye xaafad qani ah waxa la geeyay isla inta baabuurkii intan miraayada laga jabin okay u ahay waxba ma taaban markii miraayada laga jabiyo xaafada qani ah jidka la raaceeydina baabuurku waxba loo dhibay macneeda waxa waaye meel dalooshah hadii la arko qof walba u hawoonis marka jariimadu waa isoo jiidata hadii ciyaal weerarada laga adkaado kan ku xigana waa laga adkaan karaa marka waxaan ku keenay shaqada ay qabteen ciidamadaas xasilintu waxa ugu muhiimsanay horta baarista oo ay si ka munaasibsan sidii hore u baaraan dadka waxa dadka nooga yimaada ay noo sheegaan way baaristu sidii kor waa ka fiican tahay baaristu waa la baaraa baabuur walba qofkana lama dhibo waxa kale oo kugu daray saxaad yar oo awl waxa jiri jiray xogay gacan la gelisa keen ureesha in la joojiyo nolo sheeg waad ku amaanaynaa hadda waa joogaan aqyaad dalkeed hadii xataa waxaa la yidhaahda wax oon weydiis soomaali iska dhaafi maydo soomaalidu moogtaa sideedaba shaxaadku waxay u taqaanaa inuu ka mid yahay nolol maalmeedka iska dhaafi mayda hadda soo edab low ku weydiyaalay qofka ra hadda uga meesha quraacdan taagnayna waa kala fiican yahay marka marka qofka xataa wuxuu dareemaa muwaadinka soo noo soo gudbiyo qofka xataa wuxuu dareemaa in askarigu ixtiraamay markuu si odaynimo u lahaado marka asoo wax raba hadduu qofku wax ku siiyo dhibaato maba leo lama haysto kaas aadaa loo sheegay horumarin fiicana laga sameeyey waxaa horumarin fiican laga sameeyey dharcadka oo ayagana aadna loo kaga soo sheegay magaaladaas hoose dhul badan oo ka mid a in dhaqdhaqaaq laga shakiyo qof walbaba ay
la socdaan oo sheegaan oo yiraahdaan waxaan amniga uma fiicna marka runtii waxaan idinku dhiirigelinaynaa shaqadaas aad qabateen gobolka banaadir hay'adaha amniga xafiiska ra'iisul wasaaraha madaxweynaha kulligiid shaqo fiican aad ka qabateen marka de runta la sheego wanaag la sheego laakiin hal arrin ugu muhiimsan oo nina waxa la yiri wiilkiisu si fiican u soo dagaalamay maanta marka adoo ugu intuu yiri aba ma maqash waxaan maanta dhigay marka wuxuu yiri waa intaas uu la dhawaataa wiirni sanadkan achievementiska la soo sheego oo statistics-ka la soo bandhigay waxaan rabnaa inaan idinku cabirno hadii Ilaahay cumar isku gaarsiiyo shirkan oo kala la qabto 2024 30-keeda December in sidaan oo kale hadda waxaa xisaabta numbers-ka ma sheegin qofkii sheegay qaar ka mid ah dambiyada waxay hoos u dhaceen 400-kiiba qaar ka midna waxay hoos u dhaceen 300-kiiba marka waxaa la idin ka rabaa xisaabaadkan idinkoo haysta sanadka dambe inaan isu nimaadno laakiin waxaa maragma doonta in magaalada amnigeeda iyo qaraxeeda iyo wixii hoos u dhaceen waxaa waaye aan ku soo qotimaa warka laba arrin ra'iisul wasaare oo Cabdullaahina oo mid ka dhawaajiyay midna aan ku daraayo wax weeye horta sideedaba magaalada hubka culus laga dhaaf qof hadda moogtahay psychologigu hadduu si isbedelin amnigu isma bedelayo waqtigii uu ka sheekeynayay General Bashiir iyo aweli masaalatii ku jirto dabajeex inaa ku socotaa u baahneed markaan arko marka baabuur dabajeexyo badan isaaran yihiin waa la yaaba kow horta dabajeexa in magaalada laga dhaafo sidiisaba dabajeexu shaqo uu ka qabto magaalada qofkii amniyan ii sheega xero waa ooli karaa xafiis waa ooli guri waa ooli karaa laakiin baabuur cabdibilaah inuu intuu saaran yahay magaalada marna xagga u aado marna xagga u aado waa fool xumee horta laga dhaafo labo madaxdu laba askari ka badan uma baahna ayadana hayska dhaafto laba qoryo aakiyaal wata ka badan uma baahna hayska dhaafto qodobka saddexaadna waxa weeye heeskooga iyo dhagaxyada magaalada qaybo ka mid a yaalla waa laga soo gudbay baahidooda cid qaadaa la leeyah ilaahay amarkiisa yacni hadda masalan example aan idin siinaa eerboorka magaalada muqdisho 4 biraa ku xiran si loo soo galo kulligiisna hesko iyo dhagaxa ka dhex sii dhex buuxa marka dee birta ama aan iska dayno oo jagpointiga halaga daayo ama heskooga hala qaado labadaasaan anigu mid ku tali lahaa laakiin eerboorka magaalada muqdisho haddaa ka soo degto runaan kuu sheegaa soomaalina aadan ahayn ama aadba dibadda ka timid oo tahay diyasbaraha soomaalida ammaan ma dareemaysid sababtuna waa heskooga iyo shubka iyo carada issii kor taalla oo xataa aan la qurxinaynin bahalkaas marka asaga ruuxiisu gobolka banaadirna waa joogaa xafiiskaagiina waa joogaa ra'iisul wasaare tal u baahan yahay qodobka ugu dambeeya aan ku soo qatimaa waxa weeye baarlamaanka xeer uu leeyahay waxaa la yidhahdaa haddii magacaaga la sheego baarlamaanka inaad jawaabtaad xaq u leedahay marka jawaahiri ma jawaabaynaa ma jawaabdayna baarlamaanka sidiisaba baarlamaanka sidiisaba waruu ka ganacsadaa marka waxaa idinkula talinaynaa sideedaba moogtahay nin waxaa la yidhi guri dhalaa ku jira nin guri oo dhagax ma raadsado nin iska socdo bayof nin guri dhalaa kuma jiro marka waxaan rabnaa annaga sideennaba wax badan oo sheegnaan haynaa yaana la taataabanin askarta annagaa u doodayna waxaan rabnaa intaas inaan ku daro baarlamaanka 2017 ugu dambeeyday in wax loo kordhiyay intaasna miisaaniyaday kordhinayeen 18 miisaaniyada wasaaradda u kordhiyeen 19 waa kordhiyeen 20 waa kordhiyeen 21 kordhiyeen 23 ku timid ayaga markay ugu timid in la arko baarlamaanku ma yeelaaye ciidankana annagaa ka shaqeyno ninkii u doodaya anuu ahay annaga ciidanka yaa la iskeena tusin waa mahadsantiin.